صباح وناكسن صاحب يالم ملك سواء جوكتان ودير قروبا هو ركن صباح نموا جمعه وانا كوبي لباتن كبش مي سنة كلابوكون كوبي لباتن وركن صباح نمانا قضو بدا وقوا وين أتكو داودون تانوها غيبكا حكومة صوماليا وور لما فلانا كسو سارتي دي بودعا كوي مشيركا وضا تشيق قرنكا حدبا يي حكومة دو كوا إلي سد دي بودعا سي وما حي سببته وقوين المقدشي الله حدو ومان لا يهي مدحوناها جب بنت اللان سعيد عبد الله داني ومقدشا إيمان إيهو قاميا هير شابل وحي حكومة دو يكتري إلي غدقاقين وقدن بيهي سياس لدي مقدشا كسو عانيا إيهو كلما دي حالي كدعي عاصمة ده وراكي وقدن بيهي ينسو قادن دونا إرقيقا قارك ميدوغ أفريكا أي أسو مقعاوي صوماليا او كلابتي اسكرا عزيلي إن صوماليا او كنقض إرقيقا قارك ميدوغ أفريكا او قابلسن واما حي سببتو عقوين إرقيقا او اديد شقادة صوماليا إنو نحن حالي دولادة فدرالكي حمناها معارضكا حقوقو سافسر يا قيبكا ريزلوزار الروبلة حالي كل مدي او قبضنا يو لقاتي سدح ذا مدحويني مامو القبلات اي مقدشكو سغل محاي كودا هدليل محاي سيسلام ماليقين محاس النتيجة اللاي حدا كولن كاسي لقع اللامييي وربحينكو سافسر ايا ديسو قدبين دونا باش عالم كاو مركلة دقنين اذاق او لما فلانا او ديرتي مدحدة صوماليا او كو سافسن إن اي سلومين شركة مقدشة كفرمية دورو شوينكا لوغنو باقي هو جامعشة صومالي دا إن اي سميين تنازل دق دقا قرالكا باش عالم كا نحر كيسا ينسو قادن دونا او عنان ايا هنجباد با لودري مدحدة صوماليا هو جامعها صومالي لان موصى بيحي عبديا ايا شقالها الدولاد دا او قد ديجي عيدة مدبا إن اي كوم المان سياسة دا وقتي قد دورا شدا dadka uu ku dhacay corona virus ee Soomaaliya oo si kordhay iyo Israa'iil iyo Falastiin oo heshiis haba joojinaya gaaray kadib 19 maalmood oo dagaal la u dhaxmaray qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqdona warkeena subaxnimo waa jimco saaxiib yar u jeer garab qodobadaasi kuma kala qayb ka noqo saaxiibada nagu xirana subscribe iyo dhiga balan kana taabuso ay kugu soo dhacaan muqallada warbixinada gaarka ah halkaan ku baahino marka la soo dhawaada saaxiibyal aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa xukuumadda Soomaaliya ayaa faafayn dheer ayaa ka bixisay dib u dhaca shirka oo shalay oo qamays ahayd oo ha qorshuhu inuu furmaha soo yeeshee aysan furmin ee madaxda qarkood oo wali ka maqan caasimada la filayo maanta jimca ah ilaa maalinta sabtida inay soo gaaraan sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa xalay kulamo hordhac ah la yeeshay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay Rajal Cabdi Maxamed ayaa ino soo koobay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kala kulmay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee soo gaaray caasimadda si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka laguna xalinayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii 17 September fulintiisa. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo weli aysan magaalada Muqdisho soo gaarin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dane oo lagu wado maantii iyo biri gelinka hore inay soo gaaraan Muqdisho si ay uga qayb galaan kulanka. Shirka oo ahaa mid hor u dhac ah ayaa lagu faaqiday waxyaabaha ay muhiimka tahay in diiradda lagu saaro ka hor inta uusan shirka furmin in madaxdu ay sii yeeshaan kulamo duceedyo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirka uu furmi doono maalmaha soo socda ayna imaan doonaan Muqdisho madaxda maqan iyadoo rajo wanaagsan laga qabo in shirkaas lagu gaaro heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka lana xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah madaxda maamulada. Kulan cashaa isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor, sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed lafta garan, waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana runtii ra'iisul wasaaruhu u sameynayaa casho soo dhaweyna iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed
ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa sii arkaysa, laakiin shirarka haddii aabayd markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is-araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri ilaa iyo inta shirku ka bilaabanayo. Marka ujeedadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu si fiican ugu diyaargaroobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berina dadku ay soo dhaweeyaan oo lasoo dhaweeyo. Waxaana maaragtay hormuudka ah xubno wasiira u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhaweyn doona. Insha allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagaren, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha allah madaxdu way wada hadlaysaa, hadalkaas ayaana maaragtay waxaa ka soo bixi doona wixii horey loogu socon lahaa. Marka wadahadaladii bilaabanaya markay madaxda kale kusoo biiraan si rasmi haddii magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo shirka uu furmi doono maalinta Sabtida ah. Waxaana shirkaas shir guddoomin doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo horey ula wareegay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ugu digtay inaysan baardareen go-aanada iyo waxyaabaha la filan karo inay ka soo baxaan shirka dowladda federaalka ee maamul goboleedyada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen ugu digay madaxda dowladda federaalka ee kuwa dowlad goboleedyada inaysan lumin fursadaha muhiimka ee ka imaan kara shirka Muqdisho ka furmaya. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay u arkaan shirkan madaxda waa shir madaxeedka ee dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada inuu yahay mid muhiima laguna dhammaystiri karo marxaladaha adag ee dhanka doorashooyinka, ayna muhiim ay tahay inaan la lumin fursadaha oo la guto waajibaadka si loo gaaro nabad iyo amniga Soomaaliya oo horumara. Waxaan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qabashada shirkan. Waxaan u rajaynaynaa inuu sii hogaamin doono geedi socodka doorashooyinka iyo amniga, ayaa lagu yiri bayaanka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay soo dhaweynayso ballanqaadka dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee taageera dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble iyo ka qaybgalkooda shirkan iyagoo aan wax shuruudan ku xirin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaama madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada inay sameeyaan tanaasul wax ku oola si heshiis dhaqsi leh loo gaaro, dalkana si dhaqsi leh kaga qabsoonto doorasho ku saleysan heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu magaalada Muqdisho ka furmo todobaadkan bilowgiisa, kaasoo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyadoo dib u dhacay waqtigii lagu ballaamay maalinimada Khamiista, taasoo loo aaneynayo labada madaxweyne ee Hirshabeelle ee Puntland kuwaasoo weli ka maqan caasimadda. Xogoo ay heshay idaacadda Risaala ayaa sheegaya inay u badan tahay in shirkan uu furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ay tahay 22 May, lana filayo in madaxda maqan ay soo gaaraan Muqdisho maanta oo Jimco ah, iyo sidoo kale haddii ay naqo weydana su waqtiga hore ee Sabtida. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhammaanba dalal kale inay ka faa dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan go-aanada iyo sidoo kale shirarka dhacaya, dhinacyadana ugu baaqday in tanaasul la sameeyo. Ergiga midowga Afrika ee u soo magacaabeen Soomaaliya ayaa ka noqday ama iska casiray in ergi uu ka noqdo Soomaaliya, isagoo warqadiisa casiladiisana u gudbiyey guddoomiyaha midowga Afrika. Uriira canshuur ayaa soo koobaya warbixintan. Madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad u qoray guddoomiyaha guddiga midowga Afrika sida uu ugu laabtay aqbalaadiisii ahayd
inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee midooda Afrika ee xal u helista ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Mahama ayaa warqadiisa ku sheegay in muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ergeyga uu helo taageerada buuxda iyo wada shaqeynta dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Go'aanka uu qaatay Mahama ayaa yimid kadib markii dowladda federaalk ay kasoo horjeesatay magacaabistiisii iyadoo sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya oo ay kala dhexayso xiisad siyaasadeed. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale warqad ay u qortay midooda Afrika ku sheegtay in kulanka uu ra'iisul wasaare Roble isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacay Muqdisho uu ka dhigan yahay inaan loo baahnayn in ergeyga midooda Afrika. Mahama ayaa warqad u qoray gudoomiyaha guddiga midooda Afrika Muuse Feke Maxamed waxa uu ku sheegay in taageero la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya ay halis gelin karto isla markaana ay waxyeelayn karto rajada dunida oo dhan ay ka qabto in uu nabad ku soo dabaalo Soomaaliya. Mahama ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu taageero aragtida midooda Afrika ee ku aadan Afrika oo isdhexgasha barwaaqo ah iyo sidoo kale nabad ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa risaale u sheegay in inkastoo midooda Afrika uu u diyaarsanaa inuusan ka laaban magacaabista Mahama, haddana Mahama uu garowsaday inuusan Soomaaliya ka shaqeyn karin iyadoo aysan jirin aqbalaad uu ku haysto dowladda federaalka. Ma cadda tallaabada xigta uu midooda Afrika qaadi doona, waxaana suurtagal ah in uu sugo shirka ka furmaya Muqdisho oo haddii heshiis lagu gaari waayo mar kale midooda Afrika uu shirka yeelan doono, laakiin go'aan laga gaadho ayaa ka dhignaan doonta in ergey kale aan loo soo magacaabi karin Soomaaliya. Tirada dadka uu ku dhacay coronavirus gobolada dalka ayaa u muuqanaysa mid weli sii kordhaysa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa baahisay xogta fayraska corona ay ku sheegtay 48 saac la soo dhaafay in dalka laga diwaan geliyay 19 xaaladood oo COVID-19, kaasoo badi u muuqda mid laga diwaan geliyay gobolada Soomaaliya. Marka laga reebo Muqdisho aan liiskan ka soo muuqan, 48 saac ee ugu dambeeyay fayraska COVID-19 guud ahaanba waddanka oo dhan waxaa laga baaray 1,250 qof, waxaana la sheegay in 19 qof laga helay 19 ka mid ah dadkaas ayaa jooga deegaanada Soomaaliland, 5 ka mid ah waa Puntland, 2 ka mid ah waa Hirshabeelle, halna waa Jubaland. Waxaana u muuqdaa in caasimada aan liiskan ama diiwaankan aan ka soo muuqan, iyadoo gobolada dalka Soomaaliya si weyn fayraskan u saameeyay marka loo eego tirada guud ee dalka oo dhan laga diwaan geliyay fayraskan ayaa waxa ay gaaraysaa 14,594, halka tirada ka bogsootase ay gaartay 6,000. Tirada dhimashadase guud ahaanba dalka oo dhan waa 700. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu shaqaalaha iyo ciidamada ammaankaba ugu digay inaysan ku milmin arrimaha la xiriira doorashada iyo siyaasadda, maadaama waqti doorasho la gudagalayo deegaanada Soomaaliland. Fuad Maxamed ayaa soo koobay warbixintan. Madaxweynaha maamulka la magac baxay Soomaaliland Muuse Biixi ayaa ugu baaqay shaqaalaha iyo ciidamada Soomaaliland inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda oo ay dhexdhexaad ka noqdaan ololaha doorashada. Warkan ayuu madaxweyne Biixi ka sheegay kulan ay golaha wasiirada Soomaaliland ka yeesheen diyaar garowga iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shir ka yeeshay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay mamnuuc ka yihiin arrimaha siyaasadda iyo in ay ku dhex milmaan ololaha doorashada. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay yaadu shaqala dowladda ee siyaasadda uu ka reebay oo shaqaal waa u dhex shaqadii qaranku wadaa sharciga saayna faraaya waana ku dhaqmeynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale hoggaamintii dalka ayaa miiska taala. Marka shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan dowladnimadii marka inay ugu dhanaan raacaan maaha, waana dhex wada taas ayaga la faraya inaanu ku ilaalin siyaasiyiinta golo baarlamaan dowladda hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadooda siyaasiga ahayd oo xaq u leh oo nin walba saaran laga rabaa
inuu shaqadiisii hawshiisa siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxay idin arrintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi a ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qara kale matalaya, labadaa koofiyoodba waa inaysood u fulisa. Wasiirada waxaa u dheer inaad tihiin mas-uuliinta gobollada jooga ee barasaabada caawinaya si loo xaliyo khilaafaadka soo baxa, mas-uuliyaddeedana idinka ka ah, waa idinkaa xukumaddii matalaya. Golaha wasiirada farriin buu diraya shacbiga Soomaaliland shifadhigan isaga ah in dhammaan nabadgelyada iyo amniga laga wada howlgalo. Hadday tahay culimada oo codka ugu dheer leh oo dadka kala hadla masaajidada iyo meelaha muhiimka aba aada loo dhegeysto, waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan nabadgelyada iyo wanaagga dalka iyo doorashadaasi inay noogu dhacaan si amni. Madax dhaqameedka la mid, ganacsada la mida, jaamacadaha iyo macalimiinta iyo golayaasha waa in la isku arka ka mida. Qof walba waxaa looga baahay maanta inuu qaybtiisa ka qaato sida ay doorashadaasi amni iyo nabadgelyo inoogu dhici lahayd. Maamulka Soomaaliland ayaa lagu wadaa in 31 bishan May ay ka dhacdo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana guud ahaan gobollada Soomaaliland ka socda ololaha doorashada. Qariina Faad Maxamed uu mahadsan yahay wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegaynaa ma warbixintan ugu dambeysay ee xabad joojinta Falastiin iyo Israa'iil xilli 11 maalmood oo xiriira Israa'iil duqeymihii isdaba jooga ee dagaalo ay ka soconayeen. Israa'iil iyo Falastiin ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah oo ka socda dagaalka 11 maalmood mareyka Gaza, kaasoo khasaare badan uu sababay. Golaha wasiirada Israa'iil waxay xaqiijiyeen in heshiis xabad joojin ay la gaareen maleeshiyadka Falastiiniinta si ay dagaal 11 maalmood socday loo joojiyo, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Israa'iil. Golaha amniga siyaasadda waxay si aqlabiyad leh u aqbaleen soo jeedinta dhammaanba saraakiisha amniga iyo amniga guud ee labada dhinac. Amniga dibadda ayaa qayb ka, sida lagu yiri bayaanka, golaha amniga qaranka ayaa sheegay inay aqbaleen hindisaha dowladda Masar ay soo jeedisay ku saabsan xabad joojin bilaa shuruud la'aana in labada dhinac ay gaaraan si loo qaboojiyo dagaalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada ee maamulka Yahuudda. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo wakaaladda wararka AP u warramay waxa uu sheegay in xabad joojintan Israa'iil ay ku dhawaaqday ay ka dhigan tahay in guul shacabka Falastiiniinta u soo yeetay, ayna guul dareysan Yahuudda oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, maadaama uu sheegay inuu adkeysan waayeen duqeymaha isdaba jooga. Cali Bakar waxa uu sheegay in maleeshaadka ama ciidamada Xamaas ay feejignaan ku jiri doonaan ilaa inta laga dhexdhexaadiyo ama laga dhameeyo ama faahfaahin buuxda laga bixiyo heshiiska xabad joojinta ah oo Israa'iil ay dalbatay. Wararka waxay inta ay ku darayaan in marka ay Israa'iil xabad joojinta ku dhawaaqday wax yar un kadib markii militariga Israa'iil la sheegay in koonfurta Israa'iil laga maqlayay digniino iyo weliba gantaallo ka imaanaya dhanka marinka Gaza oo ay soo tuuriyeen Xamaas. Warbaahinta Falastiin waxa ay sheegeen in ay diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo hor leh ay ka geysteen marinka Gaza ka hor intaasan heshiiskan lagu dhawaaqin. Madaxweynaha waddankaasi Mareykanka John Biden oo isna xaqiijiyey in dagaalka Israa'iil ee Gaza la joojiyey xabad joojinta la gaaray, wuxuuna mar kale sheegay in Mareykanka Israa'iil uu taageero siin doono maadaama iska difaacayso kooxo argagixisa, ayuu yiri John Biden. Masar Biden wuxuu intaa ku daray in Mareykanka oo kaashanaya qaramada midoobay inay ka go'an tahay sida gardarada waa sida gargaarka bini'aadanimada ah loo gaarsiin lahaa marinka Gaza, maadaama halkaasi dad badan ay ku dhinteen inta ay dagaaladu ay socdeen. Qasaaraha guud ee laga diiwaangeliyey dagaalkii 11 maalmood ee Israa'iil iyo Falastiin ka soconaya Gaza ayaa la sheegay in aad u sii kordhay, wuxuuna sababay dhimasho iyo weliba burbur iyo xasilooni darro ka jirta bariga dhexe ka abuurmi karta. Intuu dagaalkaasi socday, qasaaraha ka dhashay ayaa tirikoob lagu sameeyey, waxaana lagu ogaaday ugu yaraan 232 Falastiiniina inay dhinteen, ay ku jiraan 65 caruur ah oo lagu dilay, tani oo ah tirada ugu badan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil 11 maalmood uu soconayay. Halka Israa'iil dagaalkaas la sheegay inay kaga dhinteen 11 qof oo keliya oo 2 caruur ay ku jiraan. 24 saac la soo dhaafay keliya 11 qof oo Falastiiniina
ayaa la dilay 7 kamid ah waa dad rayid ah oo ayaga oo xafadooda jooga waxyeelo ay soo gaarteen. Hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxootigu waxa ay sheegtay in marinka Qasa ay ka qaxeen celcelisaan dad gaaraya 91,000 oo qof. Wasaaradda guriyeynta ee Qasa waxa ay sheegtay in 16,800 oo guri ah oo waxyeelo ay soo gaartay dagaaladaasi Israa'iil ay beegsaday. Xafiiska warbaahinta Hamas waxa uu sheegay in duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay geysteen khasaaro lagu qiyaasay inay gaarayaan $40 million Mareykanka. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in 4,300 oo gantaal ah ay ku dhaceen marinka Qasa, taasoo khasaaro way sii kordhisay. Warkii subaxnimona saaxiibyaal, saaki wanaagsan.